jeeda time baa ku socday tirada waxay soo bandhigtay guur waxay tiraa maxamedow waa kugu soo socdaawne xilmin guursanaynaa xilmin iskuursanaynaa xilmin midoobaynaa xilmin noqonaynaa dad meel ka soo wada jeedsadaan anigu markaas waqti xadalkaasi qorsheed guur oo dhow oon diyaar u ahay ma jiro laakiin hami ragannimo inaan guur yeesho inaan awlaad yeesho maskaxda kaa maqnaa waxaan ku lahay insha allah way noo dhawaabaysaa insha allah maalin maalmaha ka mida way noo fiicnaanaysaa gabadha waxaan kulanaa ana ma shaqeeyo iyada ma shaqeyso inta badan baan wey kulanaa ugu yaraan waxaan kulanaa todobada cisho adigu afar ama shan kamid aan kulanaa muddo markaan sidii ku wada soconay ku darso gabadhaasi ma shaqo tagtay iyadu laakiin dhaqaale ahaan way igu caawisaa kuma odhan kara xaafadood waxbay haysataa laakiin ma jecla inaan xidhashaan cawlan ma jecla inaan fool xumaado mar kasto aan kulanno kor iyo hoos bay eegtaa gabadhaasi kor iyo hoos miyay eegtaa dabeetana waxay iga qaldan bay soo saartaa markasta waxay tahay qof waxay ugu taraa kelmaddii waxaa dhagahaya ka badbaadatay maanad i guursanayn miyaanad i guursanayn yaalayaa ka badbaadatay waqtiguna wuu sii soconayaa afar sanaanu cagaha la galay afar sano yaanu cagaha la galay qofkaasi markaan afar sano dhammaysanay ayaan ugu tashaday habeen waxaa qofka kale horta waad jeceshay haa qofkaad jeceshahayna hadimo looma quudho qof aad jeceshahay hadimo ma loo quudho waa inaan ehel bay kasoo jeedaa dad baa dhalay waa inaan mustaqbal raadisa xumaan iyo suuq iyo meel xun ma jecla adna lama jecel haye afar sanaad kusoo waday sabaale iyo sasabaad mustaqbal sugaad ahayd waqti xaadirka wax kuu diyaaro oo kuu muuqdaana ma jiro marka waxaad samaysaa maxamedow gabadhan waxaad bilowdaa sabab kasta ama duruuf kasta ama wax kastood kaga hadhi lahayd raadi waxaan u xarka xidhay dhaxda suunka uga xidhay inaan gabadha iska reebo gabadha inaan faraha kala baharshigeeda qof dhan oo nool oo ku daacda oo ku jecel oo adi raalli ka iska tukuma odhan karaysid ma qiyaani karaysid laakiin waxaan damcay inaan iska reebo ka waxa weyaan inaan raadiyo sababtan isaga reebi lahaa gabadhaasi aniga xumaan igama aha laakiin waxyaalo badan oo soo socda arkaya gabadhaasi markaan ka wada hadlayno guurka ama dhaqaalaha ka wada hadlay waxaan kuhaa inu dhaqaale ma haysto xaafadan yaraan kasoo jeedaa adna xaafadan yaraad kasoo jeedaa maanta waynu isjecelnahay waynu qurux badannahay laba faamilia kala imanaynaa laakiin berito hore habaal iyo ninkeed loo kala hadh iyay noqonaysaaye jacaylka maad nagadaysaa guurkaad lagu wado maad nagadaysaa aanu iska sheekaysanuna kelmidahana loomi kale waxa kamid a waxay gu tiri maalin maalmaha kamid a walaal ma kula tahay inaan xaafadiina ka cir weynahay ama ka calool weynahay aan beriisa ka badsado saa qurmeyey ma kula tahay inta aan seexdaa inta hablaha kale seexdaan amad allaad seexatay inaan ka ballaadanahay saan qurmeyey haddaba aniga meel kasta way qaadaa bay tiri anu guri ii dhis kuma lihi gaari ii iibi kuma lihi aroos ii dhis kuma lihi keliya aabahay u tag iga soo xalaasho waxaan kuuri ma samayn karay anigu haddii aanan jeebkiga buuxin ama aan lacag gacanta ku hayn aan kugu soo doonto adiga taas ma samayn karayo okay go-aankii caddaa baan gaaray inaan iska reebaan gaaray waxaan bilaabay waxay igu qaadatay lix bilood inaan janis ku helo habeenkii waxaan usoo xadh ka xidhaa waxaan kula hortaa saxaabtada ka hadh heblaayo way xun tahay heblaayo kale way qalloocdaa heblaayo kale ma dhaqa wanaagsana ka hadh haye walaal haye igu maarkiisid haye igu maarkiisid qof kasto ka hadha telefonkiis ba iska xidhaa reject call ba iska xidhaa wayii suuragelatay aan ku hadho
inay gaartay way soo galay waxaan bilaabay sida caadiga waxaan ku kulmi jirnay habeen walba 8 habeenimo waxaan bilaabay hadda ka bacdi inaan shan tagaan ugu dhawdahay maado heblay kumeen subax haye walaal way taagan dibadda 10 habeenimo heblay kumeen way taagan tahay ilaa 12 habeenimo inaan gudaha horto oo kura inaan ku arkay dadku baaray subax way taagan tahay inta waxaan raadinayaa habeen habeenada kamid inaan gudaha ka waayo inta waxaan raadinayaa in iyo galdalooriyo ceeb inaan sameeyo inta waxaan raadinayaa meel aan mus aan dabada u geliyo oo aan isaga reebo gabadhaas waa suura geli weydii isbiirkaasi waa shaqayn waaye telefoonkeeda waxaan u garaacaa sikin sikin daqiiqa daqiiqa u garaacaa waa mashquul baan ku waaye waa mashquul yaa baan ku waaye muddo markii shakadii soo socotay habeen habeenada kamid ah saacaddu ay tahay 10 habeennimo ilaa 12 habeennimo anoo guriga jooga yaa telefoonkeeda garaacay weligeed telefoonkeedu waa mashquul ma odhanay dabeetan waa mashquul buu yidhi dabeetan waan jiray anoo kusliga jiray arwaad la heshee haddana waan ku celiyay waa mashquul waan ka jiray maxaa waiting call buu ku dhex gelayaa laakiin qofka xataa ku hadlaya ima dareemi karo sidaa markaan u galay telefoonka waan ka jarayaa waan gelay waan ka jaray isaga kuraa 3-4 jeer baan kuusoo garaacay 3-4 jeer markaan ka gaadhsiiyay telefoonkii yaan qoraal dheertiray heblay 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 qofka ugu qaaliyaad ahayd nolosheeda qayb baad ka ahayd nolosheeda ama xidhiirkeeda uu sii daba dheeraaday taasi waa ta sababtay caawa inaan dhahayo ku arkaa ama dhigayo ku maqlaado telefoon ama cid kale la haasaabay la sheekaysanaya niyow inuu kala reeb meesha qofka kaa ilaahay ha ka dhiga kiyaad keeni lahayd wuxuu hadana iyaga weydi waa kuusoo ducaynaya telefoonkeeda waa iska blogreeyey waan iska xidhay waan seexday 4 sano iyo 5 bilood 4 sano 6 bilood ma kawada soconaa gabadhii garaacitaan bay kusoo bilowday gurigeygii taqaanay gurigeygii timada ayaa bay soo dirsataa waxaan ku ballamiyey kuyaron walaa dhahay oo yar baan ku ballamiyey waxaan kuuri qofka i doona horta inta badan dhaqan malahan bay in gurigeygii timaada ama asxaabiga daba timaado wiilay ka hortoona laakiin kuwa inaan ku bilowy kuma taqaana qofka albaabkeena soo istaagay hebel muujo ilaha wuu maqaya ku dhaha war ogahaynay maleyso waan ogahaynay maleyso dabeetana waxaa dhacay gabadhiibaa way soo garaacdaa rejecti baa ku xidhan rejectida waan ka furay hadda kadib misilkooladeedaan daawadaa qoraaladeedaan daawadaa waxaad moodaa inaan ku faraxsanahay dhibka qofkaas soo gaaraya waxaad moodaa inaan u diyaar garoobo markasta oon telefoonka gacanta kasoo jeeba kasoo saarayo inaan daawado qof dhibaataysan oo isoo garacay telefoonadiisu waa la isoo garaca waan eega qofka muxuu kaa doonayaa qof kalma daala miya koola bir miya ma xiiqda miya gabadhani waa qof dareen leh waa qof wax raadinaysa waa qof aan garanayn soob alla soob looga xaray waa qof aan habeen aanan xumaa u kala seexanin telefoonka waxaad moodaa inuu isoo garaacay kombyuter qof bini aadanay moodan kartay sikin sikin buu telefoonkeeda iisoo galaa muddo markii shekadii socotay waxay bilowday asxaabteedii ay ka hadhay hablaha ahaa inay hadba mid iisoo dirsato heblaya iisoo garaacday maanta waan la hadlaa heblaya iska waran fiican maasha allah setay waan fiicanahay walaal waxaan doonaya hawshii heblaya inaan kaala hadlo ma kuu sheega ha adiga asxaabnimo may ku dhibaysaa may ma dhibayso hadday ku dhibaysa shekada igala hadal haddii aanay ku dhibaynin inaga xidh dadulsan saaxiib si aan ama saaxiib wala la siyaano inanta sheekada naga xidh qofna chance uma siiyo in gabadha dib leegu soo celi waa anaa go'aan ka qaatay every single day 3-4 qof baa iimaada oo dooniga hadlan qasab waxay isku bartay oo isku dhuundurin wiilashii aan saaxiibta ahayn qofba qof buu sii baray qofba qof kamay maanta kasoo garacdaa kan bay weygan la joogtaa kasoo qaracdaa kan bay lasoo joogtaa qof kasta waxay ula jirtaa inaanay isdirsto qof kastana waxay kasoo dhaadhacisaa aniga i yimaado oo igu qanciyo inaan gabadhaa qanciya amaa dib ugu laabto asxaabteedii oo dhan waan kala xiriir furanay qof kasta waxaan kuuli haddaad igala hadashay sheekada gabadhaasi adaa fudud
qaar waan isugu xanaaday, qaarna way ugula socday haye walaalhaye. Gabadhii waqtiyada qaarkood waxay majirtay gurigii hor kaabadeedii horteeda ma jirtay muddo bil ah, muddo mi 3 bilood ay istaafra 3 bilood ku dhawaad, iyo maalin kastaba 4-3 erga soo dirsanaysay, maalin kasta 30 jeer ka badan qoraaladeedii isoo geeyay telefoonadeedu. Waan ka adkaystay, waan u bixi waayey. Habeen habeenada kamida iyaba ay qoraal isoo qortay waxa haybu tiri, habeen habeen habeenow caawa talaankaa doonayaa, 2 mid uun caawa igu soo talay inaan magaalada kaaga fogaado, inaan adduunyada kaaga fogaado. Waa hadalka ugu dambeeyey, waa kelmadda ugu dambeysana dhex martay waqtigaas. Baqal waxay ka wadaa inaan istilo iyo inaan waddanka kaaga baxo runta xariibo iyo ka wadaa. Waxaa ku yidhi ta kuu fudud samee, ta alla ta kuu fudud aday ku jirtaa, halkaa message baan ka jawaabay. 700 oo message ka badan oo isoo galay, halkaa message baan ka jawaabay. Haye mahadsid baa laygu soo jawaabay. Maxaa dhacay kabacdi? Waxaa dhacay shaashadeenoo garaa. Kabacdi waxaa dhacay gabadhii maalintii horeysa la isoo garaaci waayey. Waan tabay maalin labaadii baa la isoo garaaci waayey. Haddana waan tabay isla ayaamaha shaqaa xalay, qolaan u shaqeeya, gaaraan qolada wadaa. Telefoonkayga shalay tori waxaan markaan jeeba kasoo saarayo waxaan usoo saari jiray si aan ugu raaxaysto qof dhibaatadiisa isoo garaacay, laakiin maanta jawiintu uu ka duwan yahay. Telefoonkayga markaan jeeba kasoo saarayo waxaan usoo saarayaa inaan dareemo qof aan jeclaan jiray beri ama jeclaa inuu isoo garaacay. Jawigii Ilaahay waa bedelay. Telefoonkayga daqiiqad baan jeeba ugu soo saarayaa. Markaan 2 talaabo soomaan soo saaray waan eegayaa, laguma soo garaacin. Futo aan ku garaacana malihi, ku darso asxaabtidii qof aan waji u dhigtay oo ka dabagelayo maanta koranayo hebelow heblaaye ma aragtay, kuma jiro. Arrinta igu adkaatay waa shaqatii kari waayey, warwarkii gabadhaa Ilaahay kasoo wareejiyey anigu haysaday, anigu dhakadayga furan. Habeen ma seexdo, ma hargalo, cunto caadiya ma cuno, baas isku weydiiya talow ma iftishay, talow maxaa ku dhacay, dembi baad gelaysaa, soo raadi gabadhii. Waxaan bilaabay inaan telefoonkeeda garaaco. Waxaa telefoonkeeda kama garaacayo, laakiin telefoonada guriga yaalay ee waalidka iyo walaalaha ka garaacayaa. Lamarka aad la hadashay waa xidhan yahay, waxay ugu abuuratay warwar kale telefoonkii baa xiran. Waxaan tegey shirkadan, tegey sim card u gaaran soo iyo soo iibsaday. Waxaan u garaacaa sida roobka, kaarkii waa iska saarayba, waan garaacaa kaar telefoonkaan sitaa, waa telefoon yaroo neecneela ama danka hadalaan sitaa. Markaan 3 jeer kan ka garaaco aan soo iibsaday uu bixi waayo, xunbaa ula malaha way ku soo garaacdeen, hal sim card kaatu qaada, kan kale geli bal inay kaa soo garaacdo, kan baan ka sugaa 15 daqiiqo markay soo garaacdo, kan kalean geliyaa 15 ka garaaca. Waxaan bilaabay inaan shaqadeedii aroortii baan shaqadeedii jeestay daaroonuba, qolaan gaadhi u wadaa. Marka alla marka shaqada yar noqoto, yar kala godo bilaa camal noqoto, waan soo carra gurigooda alla iga hor xela, geed weyno kasoo horjeeda gurigooda istaagaa, waraadahan isku dilaa qof Ilaahay unta iyama socdo in cidi guriga kasoo baxdo. Markoodii hore gurigooda baan kumay nooleen, iyadii walaasheed hooyadii aabeed baa ku noolaa, aabeedna fiidkii u bixi jiraba, hooyadna aroortii baa kala hadmeel suuqay u shaqayn jirtay, meheradaha suuqa iyadii walaashay. Gurigooda cid ka soo baxaysa iyo cid sii gelaysa waa waayey. Waa ku dulmeeraystay. In yar waxaan iska hayaa inaan albaaha garaaco, naga soo saara gabadha nagu dhacday, ee naga soo saara niweyn baan nahay meesha, waa nagu ceebayseene. Muddo markii saa sheekada ahayd bil ku dhawaad ay tahay, iyaba maalmaal habeen habeenada kamida anoo guriga sii gelaya oo gaariga yaraan watayna xereeyey,
yaabaa telefoni soo garaacay, waa lambar dheer. Maxaa bil baa laga jooga? Wariyo hebel hebel hebelow, heblaayo sidee tahay walaalo, ma hageed, maxaa ku konton kelmadood oo kala kaanan u diray. War telefoonkii ku soo celiyay, ama baa laysay telefoonkii ku soo celiyay. دق بنت كتبت كل عريض حلو مركز تيبو لعك تيجي قاضي بري بري قوم تيبو ساعدوا على بدي حبيبي نمو مجاهد أي ينن وانو بنا حمرية بي بنجاري وصل استاذي قال كا ستيشن أنا حبيبي نيجي فوقين ممكن قاعدين تري لعجها أما هذا كسي قاعدين تري يا سودري استاذي إيمان كان الله حكي قاعدين نحبيك وصل حريبا مو بتشوفه qolo qolo shaqaale meesha ka sii sii jooga war waa la yaqaan xibi heel baan ahay jaarkiina nahay laba dooray sii sii yaa umri bay kushto ila kira xulooni ma nama hadoon laga tagay qof wax ka iibiyana laga qof wax sii sii nama la nagaare waad sakhraastay laga tagay laygu anoo saada forada wax haysta oo gas station ki hor taagan yaabay laba qof oo dhalinyaro laba wiil dhalinyaro isoo hor taagan war waa ma taksi baad sugu hay xagee tagaysan مثلا من الشعب بتجي من المهرب لا بتجي وأدو شن لح كيلومتر وين صوف ولا كور نرى هالشي وأروح هذه هاي السنة يدو صوف ولا كور نيو قاعد يدق صوي هذا قاعد يروح نص أنا واحد مودة إن هو يدو دي متل يصير شغل ساعة تلف كه بريبر وشبطه on هبلاي أو on سوينا تلف كده يقول عليه وهبلاي شيء تلفون كقبل لا بقول لي هل سنتين ولا كل ما هذا إذا تلف كه العكس وشو تكتي إذا نيسو قرأت تكتي markay britoli soo misil koolis waxa uu tilay ugu jirto oo lacagta shaqada kugu sheemay isan qorti ma hadsheeto ma lacagta lagu shubay sameenad lagu gumaysato magala tago hay raali ah ila lacagta soo tinka oo qofka aan aan toban doorina kula hadlo raadinayo nima kiba toban doorri si toban ki door prati aanu taagan ma bribeeru bedelay ku hadal iyo aanu bedelay tirtan garaa walaa yaqaf حبلا يا حقيقة شو تبان كوري سيقول تري السودان ده شو جا أديك إي أهرمي ودكينا وها صباحي تاني يوم السود عينهم وانا بقفتها وانا بقبا اسك سو نقارا وحول بون حاجات شنيا انا هقول سنيا انا حافظ ديو تريا وحول بون دمانيا يسولا بحالمر ني صلاة مايو وليه بليك تاي وصلاة مايو ولا عليه دعاء كوجا هني يسوع دعاء إلى هين وشكي فود مركز سو حيقول بلا مي خذوا العطر يا جماعة أم كوجا هديني كده ربنا كذي يستعلي وحنا قيمي وحنا قيمي هو يدي دي فهمي يقول حق عندك مهيان هل كي مرسنا ما مقفى ولي بنتها مقفى ألو سيحوان بعيد أنا تهلا عقمة فرشة لو يدين دونا doorna gacanta kuma hayso dartaabay u baxday maxaad ka qayb qaadan kartaa gabadhaasi wax ugu tali kartaa bal intaan gabadhaas soo hadal koolka koolka xiga adoo lacag haysta ha kula soo hadasho waxaan bilaabay inaan shaqadii ka tagay shaqadii bilbal igu siintay lacagta inaan shaqo ka raadsado taksi la aan noqdo si aan daily collector u xiro lacag daily asaan xiro وهذه مانت سواء سامح ودري كرو لبعتن بقول كنت وحيلة هي لأن مانت دري كرو وهي بيل كبيل مسوي كرو هذه مانت سواء هذا شو لحقت من مروري صدح أفر إسم رخي جمع غريد لعجنا هيستي لا دوب بقول يا كنت لا بقول كدو يا بحبين كرا أنا دمت حبلا يقول دي ولا يقول دي ما في عن تيسات حاد كورا حد يرسو حلو ويدي een waxa tii lacaglaan bay haysa meesha waxa ka dhibaataysanahay qof tahriibaanahay kaarka lagu soo hadlo mehro waa saxay halkeen lacag kugu soo diraan kuuri wa lacag badi stressa aad u qaadan weydi afar sano iyo barbaan ku daba socday maxay maada maanta lacag istareeha sayti maxay istareeha qor shan boqol dollar baan ku istareeya shan boqol dollar iyo ku istareeya oo qaadan weydi maxamed oo kula taabay u tashan tahay boqol dollar ee aabahay naga fufuli lahayd shan taa boqol doolar mukula tahay inaan flash aan ku seexano ay noo goyn lahayd shan taa boqol doolar mukula tahay inaan noo dhisi lahayd guri xalaala
san ku dhacday in kasta 100 si qaado meel aan ku dirayso shay dibadda ninka haysta lambarkiisa magaciisa bay soo qortay adduun waxaan haystaa 200 dollar wax ka yar baan haystaa waxaan ku dirtay ku shaqeeyaa habeenki markaan shaqeeyay iskuuda geen 200 konton dollar ba iyo gacanta soo qortay soo dhacay dibadda ninka gas station ka utri lacag baan ka soo tulamaahday alla yar xamar raxmin oo ay baahay oo dhintay baan isna lacag ka soo qaaday shantii 100 baan isku jaabay jaabayay aroortii dahabshiil inta aan la furin ana hortagin ana dahabshiil ka soo horreeyay qolaa shaqada ana ka soo horreeyay lacagtii baan dibadda u diray waan la xalatay hebla ma fiicanta walaal caafimaad hadallada waxaan ku hadlay naxariisa hadallo kalgacalle aad baan beeshan waxay emotionally baan ahay qofka kaasi waxaas oo dhanba shay talowiyo waay umaantiiga helayo lacagtii markaan u diray dabeeto yaabaan kasoo noqday waxaan u shaqeeyaa sida dameeraha afarta arurmaan shaqa tagaa haddaan ugu sokeeyo shaqada waxaan kasoo baxa 11 habeenimo saddex waqti wadi wadan ka cunaa shan doorugee saddex dooruge laba dooruge toban uge at least habeenkii magaalada sida nolosha dhaqaalu iska adag yahay at least 10 dooro faa'iida waan la soo laabta lacagti baa saa kusoo horreeyay soo collect garey waan soo rabareeyay hadda kadib waxaanu bilaabay inaan telefoon kala hadlo sidii caadiga ahayd aan habeenki u sheekaysano xaaladaada ka waran niyadda u dhiso waad wanaagsanaanaysaa waxwalbay ku fiicnaan doonaan waxwalbay qurux banaan doonaan shaytaanka iska naar waxba ka waxbaan maayaan waa 25 aan nolosheeda ka bixin hargeysa nolosheeda guri aan gurigooda hami arag way cabsoonaysaa nima foorfoox baan arkayaa dad suudaleynayaan arkayaa cagtoodi baan kula saaxib cagtoodi go-aankaaga waad gaadhaysaa hadafkaaga waad gaadhaysaa lacagta doonta ama lacagta qoladan ku kaxaysay waxaaba anaa kaa dabari doona waxbay naga xumaan maayaan shaydaanka iska naar haya bay tiri kabadhi way ka baxday suudaan liibiya gashay intaa waan la sheekaystaa waan wada soconaa gidaar kastoo igaraada way iga soo misikuulisaa telefoonkayga at least $20 oo bilibeli ku jira maxaan labaatanka kula hadlo hataan kala dhamaysano $20 oo balaaya ujoo aan telefoonka ku shubaa ama $10 at least $10 oo balaaya ujoo hadday meelaha iga soo misikaan ka qabto telefoonka waxaad mudda naftiga inaan telefoonka badbaadinayo afarta habeenimo anoo labadii habeenimo ka shaqeyn aday afarta ay soo garaado telefoonka dadan islaga haya sidaa tahay ma fiican tahay nabadunba maxaad isoo garaada ma khayrun baa jira haawi tahay baa jira waxaa la soo gaaray markii doonta raacaysay bibiga kala soo hadashay waxay kutiri waxaan u baahanahay 1500 raac gaadhaysa oo yar liiga doonayaa de maxaad islaysaanino dib baan isku noqday wax kaloon soo amaahday iyo wixii marka gacantaan ku hayay waxaan awooday aduu lacag 1200 gaadhisa cid alla cid kaloon wax kasoo qaadan hayo aroor hore waxaan isku sii dayay gurigii hooyadeed ama gurigoodii albaabkoodan garaacay markaa hooyadeed isu kaya ogeyd wana iskaa bartay dabeetina gurigoodan garaacay hooyadeed baan yaa soo helay iska war hooya kuma fiicanta waan isku sheegay waan ku garanay bay tiri hooyo ilaahay baa maamud wax calooshay wax hayso laakiin waa isku qarxiyo waxaan kuli hooyo ninkii noocaya noocaan ahay heblayan waan hadalaa markaa waxay tiri waxaan doonayaa lacagtii doonta iyo baahan tahay waana intaasaa layidhi hooyo adduun baanna yar baan gacanta ku hayaa 1200 wata hooyo lacagtii waxaad ugu dara sanati ugu daraan kuul hooyo islaanti mara lacagta ma saaragta mana saaragta hooyo tuutuy ilma xalaal baa tahay waxaad samaysaa faraqeeday soo faqday intii ka dhanbi maamaday igu dirtay orod hooyo bay tiraad ugu dir alaa gaari dheer inay watee oradoo lacagta hooyo inanta u dir bay gutiri lacagta bay soo buuxisay farxadda iga dhacaysaa ma waxba waxaad moodaa inay culays bay iga digay waan cararay dabeetana waxaan tagay xawaaladii umaqaan naga fogeen dabeetana lacagtii baan dhigay
كوركي كمان كان هبل هي هبل هبل هي لحد ما توي جا صوب حول على السفر السلامة إلهي هكون نبت جيو إن شاء الله ما كتر يعني قشة يسوق حلم البحر سلام كوري وهي بتسول عاد مزمن ها حتى نعاو بهوايو حبين ذنبي يا بحيا هيا من دي تكور وبحس إن شاء الله حبين ذنبي دي كور سبي دور دي قمير دولار دي قمير وحن قاري بطرق شو تمايستو sometimes انت عادي منو سوق انت انت لقى انت ويا بس سوق كمان صدق هو توصل كمان كمان ده يقولوا هذي انت بس سوق لو قضي عشية قضي عشية بس سوق كمان وامريكا يجوه ريسين برتو ان العقل ما يلدك تو وحال دي يجوه ريسين برتو ان العقل ما يلدك كلام الله بدور بقول دلوقتي دون تاني ما يلدك تو لما دي عشية ما كده حتى يسوق رأيي كمان دي تبتنا تليفون كان حافظ دبكري حافظون انت يمكن حافظون ده وجه كسر مستون لا هذي كرا هو يد من كرا هو يو كبر دوام كايسا مي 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 وربر كرو هرل وربر كرو هرل مي دمات مي ما لا عرس ترو ما حاكو داي ما تشيل بيكش بيو حابا إلا هاي اسكو بير بيغا أيام هاي بحادينا دوما باب دوما باس بيار إياه قرق ماي أولي بيكو قرق ماي بالكرنسي رادني كبردي ما نكستا وحن سرقنا ولا شيء كير وان واحد سلد سلد متخانا سلد الوالد بعد شو بيك عن واحد هاي سوق رادا سيد ما في عن تاي او في عن سيد تاي كبرد ورمك هاي سامي ورك ما هاي ادو مرمك هاي سامي ورك ما هاي هذيكو ما دي سوق عادي ميخلي لما دي سودوني ها هبلاي دولار تيني مدبل إيه برا إيه هالك قام حي دم كيسكو هاي وما شقته وحمر إنه ميل ما تبغو تيجي فن كيجا هذا الإسوع كرا عدو متشعرين إذا سي شو طلبت غير هذا السنة شو وهم بقول تيجي فن كان مشغول يا هو ذا تشام جروب يسون بحران هو ذا يا تشام جروب يسون بحران حبيبي حبيبي الكاميرا أنا أقول لك شيء فأهور دي سكلا يا وحي سوق راعي تليفون السلام عليكم وعليكم السلام مي استغفر أنا قراعي تليفون الله يسوى الشيء يقول لي بيو نمان لن يرتي حافظ دحيلا يا لما كو الله يسوى الشيء دي بيتر من قراعي السلام عليكم وعليكم السلام والمهيب بقى والوهيب المفعانتك وارينا هذا الوابن كوبا هنا بيقولي سأقول محادي قبل هذا المحاد عاي أنا هذا كوبا هنا عاي وارم حاد عن كوري أنا بقى أنا أدي أنا أدي قام كوبا هنا عاي محاد عاي ويقول ولا برشو تلف عن الله بحي إنت اللي كان قلت مر الله ما كنت بيد سوي استعجل وأنا هبل أي هبل هبل مكرنا إسا لا هم بيمشي كده يا بالعكتي يقول بسم الله الرحمن ترى محاد عاي هبل هبل أي سوق هذه تلو هبلاي محاق داي واسا عدن بي كيف كي يكسو عيوانا كي وانا يو تحريبية انو حال دورون تليفون كو عريو ما هايستو سا عدي ما حافة بار بار داي وار محاق ويالي وار محاق ويالي اسلام تيو ديگو وانسك مري لعق بار حافة كغاتي وان لعرق مال ان بريبير فيش تامي تو كونفور ميتو كلام كان هيبان استاي ورا لبا دور ميغو شوي ورا بريبير مي ورا لبا دور بريبير ميغو شوي ورا استاي دور بريبير مال بانك هيري تقريبا ساعه بانك مقرا تو تتريف كان كوري برتي بريبير كلي غا شوي وا لبا ديا برتي ستريبل وين برتي ما تريف كيري نيكي بروا كان تريف نيكي باسا حلا قبته بروا كان تريفك إلى حاجة شو قبته برتي بواه يقول بريان استعجل نفتي يعني قلت شو قاعد شو أف سايق على لي يقول لك صلاة ورنا الحين ما هقول يا صلاة أنت يا رأي
يا تريف قال لي قسم بسكوني دق دق بانو علي حلو وارمي مقلس ابي يقول هبل هبل هاو ما كوري وانا يوقف بردي وانا مدح سكوية تشتنا هبل هاي هبل هبل هاي هاي يعني حال كنا وانو قا إلا السودان أبن قل دون دلولي هاي يوقف بردي أروس بيت دي أروت هاي من اللي راه هبل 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 وسن ريح الكي ساها يا أبي كبردي دي أروت هاي هاي شكل الوالد مي وحال راح اللي ولاش يتكير ولاش بس شكل كقيم قاعتي كبر ولا كل سريع هاي أنا ونوش أقول نكي هبل بس جاهزين من بعد كده العدك على صوب حي نكي ما أحب دور لبنين أما نكي ما أحب أقول لبنين نبي كتير نكا وان شعلا حي وان شعلا عندنا برينا وان شعلا لكن إميكا دم بنقوريا هاي نكا هرقسة جوغا عدوك الليبيا يدبك الليبيا لا هي الصحرية التاريخ الصومري وبقى يقع قبل كريمايو هاي بركا عبدو سكت وكل ورا صاحبك المكرو بقى يسبوت ميركت ما يقدر وبقى هقول تليف كده ما يسا ما يقبل أي صاحبي ما كده حياة هيك كاسة مكوش الشيء هي من كل كايس الشيء كيف سيبا قد قد قيا سيبا واحد يقول فريه سيبا منك إنك يتلفون قد قد قردي لما كيف يسو شغي بيتو من قراحي من قراحي سيدي حالي طولة وما سيحا مولي وما شو تشيلا بيل قيد إيه نوش تاقن هاي إلا قيد كهدوي على متسيعي وبيل هم قصلا مخان يستيقن أركو ميل هم قصلا قيد كيو نوش تاقي تعقد عن حدي ميلو حدينا بكواي ذا كوالا نصف يعني سكفاهم أقول في التلفون كده بيته هلو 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 ها السلام عليكم وعليكم السلام ولا رحب لاهي بالميكم تشوتا ها ولا واتين لحظة ما هب لاهي تلف ماكو دوري هل كاسا عود كده كصوم مغلية ولا يا يدونا يا عود كده كلير عود كده مرح كرو طمر كده مرح كرو أكا قبطي ويلا قبطي ويلا حضر هلو ها وفي عن تابان كوري مهبي هبير باوي قلت لها وهي ولا سيتاي الحمد لله سيتها ولا ما في عنها هاي سنقولنا كل هذا الدنيا إلى حد ما هي حد دوني سيقتري سنقولني ما حد يرسل حد لي سيقتري تلفون ما يستوى خا ما أنت وحيد حد لسا سيسيد هورك الدول ما أنت وحيد حد لسا تاك تاكن ما أنت وحيد حد لسا سي أمبريا قار أول حد يتري وانو وش وش مش ميال حد نو حد دوني وخفصلو waxaan kuli walaa sheegay burkaagiisi maxaad haysaa maxaad noqotay halku xaalkaagu marayaa bal warkeen waxa igu tiri war waan iska fiicanahay waxba igama xuma lahay doonta waan bixiyey dabaynaa yara jira maxayba yara jira doonta dibba u dhacday an waan iska fiicanahay maka hadalkeedaaba raxmad daraa hadalkeedaaba aan si u taagtagoon aan يقول سؤالي وانا كوري ان ميدد واحد واحد نقد حيان كوري انا واحد لقرص انا سيت مي قفل نور شلا قيب بدن كلام هاي حد يعرف هاي الصوب هاي اللي يقول سري هذا يقول شيء جميل وكو حمليين الحياة هذه قصتي شنس انا كل واحد مودة تشوفني أحوال بون صومرني هنا يسمون سامرني لبقى فو ولا لعبين حين لبقى فو تكسر كلو بين حين حد يقول شو شيء قوي دي إن مرور النقطة عمل يقول سنين هاي قلت لي محمد وها هو اللي يقول سنين حوشين ولا مات هو اللي مهري وصاحبنا كل هذي اللي مهري عيب معها لكن أنا محد يبسو شيء قوي وان كان حشوني وان كان عبسوني وان كل مين نستشعرين ما يوان نستشعرين بيقوتري مين نبالا لحين مين بالا بالا لحين
kulankeen baan ku leeyahay dabeytan ka aamustay taqiiqadaanu aamusnayn waxaanu waxbaan doonayaa dib u xasuusiyo bagdays saddex sano korba doonayaa dib u xasuusiyo waata igu tiri ha laakiin soo baan ku leeyahay soobtii dhintay sheegmid waan kulma calaf baa ka adeegay ma odhan karaa isubda ha calaf baa ka adeegay wa isku ohaysay iska dhigay sabqada saaxiib waxba ha ooyi baan ku leeyahay waxaan waa dhacdaa oy ma xusuustaa baan kuri maalintii aanu fadhinay kaabad hebel habeenkii ha en ku lahaa wax walba waa iga suurgaal nin baan ahaye calaf baa qaadi karaa oo qeyrkaa baan guursan karaa wadkayga ay heli karo maanta tayda bay noqon kartaa danaysan karaa ee nolosha aamin hooyada aniga imay kaa dhalanay maaan kulahaa ma xusuustaa saydulxaa ma xusuustaa baan kuri jawaabtaed igu jawaabtay habeenka waxa igu tiri anu calafna garan maayo wadna garan maayo wax kalena garanaysa kuli ilaahay maanad garanay baan kuuli sigut ilaahay xataa ma garanay buti subxana watacaala wallahi nan afkarig oran waa maalinta sankaa le horan san ku naaro dagta kulina tikod waaantaan kuri habeenkaasi san kuri hadda ilahay mimkad ilahay isbartay maan kuuli subxana watacala asa watalama ilahay mimkad isbartay maan kuuli oo hin bay iridaa qabsatay gabadhi waan kuu ducaynayaa baan kuuli walaalo waan kuu ducaynayaa ilaahay awlaad khayr qabta ha ku siiyo ilaahay baana bilaadanka qalbiyada bilaadanka bugooda baa isku maraya aniga dhibaatada haysta ilaahun baaba i farajini kara adina shay dhibaatadii ku haysta ilaahay baa kaa saaray duceyaamin dad waala oo qurux badan aan ahaano sidii bay ku tagtay sheekadaas way dhamaatay gabadhan waa la guursaday oo marwo awlaadin kale alxamdulilah xeer fiican baa naga dhexeeya halka kaale sheekada waxaan uga faa'idaysanaya dad badan baan iisoo qorayeen ahay qof la dhibaateeyey dad ba soo qoraya nacam aniga xagiga ila joogo aniga aad mooda inay kumadka igu taageerayaan laakiin waxaan oo dhan baana sababsaday qofkan xumaanta intan leeg anaa gaarsiiyey qofkan anaa san u fogeeyey iyadoo inana cawra ah hilib bisila anaa bartaa ka saaray afar wiil caado haysataa iyo nin intaaba maanta lagumaba guursada maka dad agasa joogi lahayd waan kaftamayno mafahantay marka isku soo wada duub haddaad gashay nafsi ama aad qof noloshaa soo xumaysay abashaabugu waa ku intii dhaxda aad kayda uga fikrin shaashada.